daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tus barnaamijka todobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa dad Soomaaliyeed oo dhawaan lagu afduubay dalka South Africa hadaba si uu noogu faahfaahiyo waxa khadka isgaarsiinta ku jira Cabdinuur Maxamed Dhogor oo ka mid ah hawlwadeenada Somali Bridge International oo ku sugan magaalada Durban Cabdinuur soo dhawow waan dhawahay Cabdiraxmaan Cabdinuur dhawaan magaalada Johannesburg waxa ka dhacay afduub loo geystay dhowr qof oo Soomaali ah Cabdinuur waxaan inta badan maqli jirnay Soomaalida ama Soomaali ayaa lagu dilay ama hantidooda lagu dhacay South Africa inta aan u gudagelin dhacdadan arinta afduubku ma mid ku cusub South Africa bal taariikh guud naga sii dhacdooyinka South Africa ee loo geysto Soomaalida Cabdiraxmaan horta guud ahaan dalkan South Africa la yiraahdo waa dal macnaha faldambiyeedada noocaasi iyo kuwo ka duwan ay aad uga dhacaan waa dal xaqiiqatan si guud waa sagaal province ama waa sagaal gobol weeyaan 11 luqadood baa lagaga hadlaa luqadooda koowaad waa af ingiriis dhacdadan xaqiiqatan haddaan usoo noqdo afduub ka hee dhacay tii u dambeysay waxay ka dhacday meesha la yiraahdo Cape Town waxay ku dhacday nin macalina hawl xaqiiqatan ugub ku ah waxay dhacdooyin kale dhacdooyin fara badan oo ka dhaca garan Soomaalida ku dhaco dhibaa jira laakiin tani xaqiiqatan xaajo ugubay inagu ahayd ilaa haddana waa lala afriirsan yahay macnaha oo cabsi badan oo dilkii iyo ma garanaysaa kaba siixag jirta hadda ayaa Soomaalida soo wajahday marka arrintani ma mid ku cusub baa dadka Soomaalida mise horey u dhici jirtay marar hore way dhacday laakiin hadda tani waxay tii hore kaga duwan tahay qofka la qabsaday waa nin macalin ah oo magaalada aan caan ka ahayn dadka lagu tuunsan yahay dhaqaalahana aan ahayn magaaladana aan caan ka ahayn horaan waxay ku dhici jirtay dad sida Ethiopian oo kale oo la afduubay oo kale waan usoo joognay oo dad lacag lagu tuhmayo oo kale ama dhaqaale lagu tuhmayo marka tan Soomaalida dhexdeedii qaabkii ay u dhacday iyo qaabkii loo fuliyay qaabkii operationkaas uu dhacay waa xaajo Soomaalida ku cusub horeyna aanu arag oo macnaha xaqiiqatan argagaxeeda la wey marka yaa geystay baa la leeyahay sida akhbaarta ku heshay akhbaar xaqiiqatan muddo badan baan akhbaartan daba socday waxaan la xiriiray dad xogogaal ah dad magaalada afduubku ka dhacay ku sugnaa 15 sano u dambeysay dad garanaysay wargaleen ah oo dadka jaaliyadda halka ku nool macnaha ay ka duushaa afduubkan laba qaabood baa lagu sababeeyay dadka ka dambeeyay ee qabtay ninka horta nin macalin quraan buu ahaa magaalada aan caan ka ahayn aan hanti lagu tuhmaynin laba xaaladood baa guud ahaan lagu sababeeyey in uu barnaamij ku baqtay ama nasiibsa ahaa iyo in uu ahaa magaranaysaa macnaha qof kale magaciisa ay wateen oo isaga wejigiisa uu ula ekaaday labadaasaa lagu sababeeyey dadka qabtayna dad madowa bay ahaayeen 25 March bay qabteen muddo 5 cisho abuu afduub ugu jiray booliska warbixinta helay booliisku dabagal dheer kadib meeshii uu ku xidhnaa ayay booliisku galeen oo confirmation ay ku heleen isagii iyo 10 madow ah oo ku hareereysan baa loogu tagay waa la isla soo wada qabtay sidaasaana lagu soo badbaadiyey 5 cisho kadib marka xaaladiisa guud wax dhibaato ah ama jirdil ah ama dhib ma jiraa loo geystay oo marka la soo sheegay may wax jirdil ah oo la caddeeyay haba yaraatee ma jirto wax macnaha madax furasho ayay sheegteen walow aan cadadka aan la sheegin haddana wuu caafimaad qabaa maalinka taariikh 6 ay tahay abril ayuu maxkamadda kasoo hor muuqan doonaa oo maxkamaddu ay wadahadal la yeelan doontaa oo wareysi macnaha laga qaadi doonaa qaabkii wax u dhaceen iyo magaranaysaa cidda uu kiiskan lagu eedeeyey waxaa kale oo xasuus mudan in 10 qof lala xiray 10-kii la qabtay ee afduubka looga shakiyey inay madow wada South African ahaayeen 8 ka mid ah in macnaha wax criminal record hore aan lagu hayn ama dambiyo hore laakiin laba ka mid ah dambiyo hore lagu hayay labadiina jeelka lagu reebay
labadaas ama maxkamada iyo taariikh lix ka soo muuqan doona iyaguna. Waa gartay Somali community-gu arrinkan siday u arkeen, maxaysa ka dhaheen ama ka qabteen? Somali community-gu aad bay u argagaxeen, waxaan umar baba oo magaranaysa oo arkay mar hadii dadkii dhaqaalaha magaranaysa aan lagu tuhmayn ninba xataa aftuubkii ku dhacayo nin dhaqaale haysta iyo nin aan dhaqaale haysan ninba argagax weyn baa soo wajahay. Xaqiiqatan Soomaalidu dadaal bay sameeyeen, mudaharaad bay qabanqaabiyeen, mudaharaadkii wuu u dhacay wuu u qabsoomay. Dowladda waxay kaga dalbadeen in amnigooda la sugo, inay yihiin dad nugul, dadka Soomaalida ama qaxoontigii waa dad u nugul falalka noocan oo kale ah. Xaqiiqatan waa dad aan macnaha aan waddanka aan isdifaaci karaynin, oo marka aad nolol maalmeedkii dhicinayso inaad haddana aad isdifaacdo ama aad hareerahaaga eegto oo kale way kugu adkaanaysaa. Mudaharaadkaasi si wanaagsan buu ugu dhacay, way ka gaashaamanayaan shaki ah shakiyo kale oo ma garanaysaa ku gadaaman hawsha way jiraan oo si publiga aana dadka ula wadaagi karin. Laakiin haddaan aan macnaha aan dul mara oo kale, ninka madowgii ihi ma xaqiijin kara ninka Soomaaliga ee lacagta leh ilaa operationka dad la fulinaya oo kale ay jiraan ama dad garwadeen oo ay jiraan oo kale. Marka tuhun caynkaas oo kale isaguna wuu jiraa. Laakiin dowladda South Africa, Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida Cape Town waxay ka dalbadeen in amnigooda la sugo, in dadka caynkana ilaa labada xiran ilaa iyo dadka kale ee magaranaysa la tuunsan yahay lagu raajoogo, sharciga lasoo horistaajiyo, in magaranaysa ay booliisku iyo community-gu ay wada shaqeyn toosa ay yeeshaan, in macnaha la inform gareeyo ama la wargeliyo wixii dhacdadaas oo kale ama hadda kadib magaranaysa ay soo wajahaan oo si toosa booliiska iyo community-ga laysugu xidho. Adigu barnaamij noocaas ah iyo Soomaalidii iyo qabanqaabiyeen waana u hirgashay, shaqadiina way socotaa, booliskiina shaqadoodii wuu haystaa, si fiican bay socotaa. Labada eedaysan aan kor kusoo sheegayna weli jeelka way ku jiraan, taariikh lix bayna maxkamadda kasoo hor muuqan doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa tahay dowladda South Africa ma aha hadda markii ugu horreysay ee mudaharaad Soomaalidu ay sameeyaan ama dhacdooyin lagu sameeyay Soomaalidu ay ka mudaharaadaan, wax laga qabtayna ma jiro. Marka waxay tahay rajada laga qabo in hadda ay wax ka qaban karaan dowladda South Africa? Horta dowladda South Africa intaan loo iman dhaliil fara badan oo xagga Soomaalida iyo jaaliyadda ayaa jirta. Dadkan Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa waa dad aan xiriir dhexgal aan la lahayn mujtamaca waddankan, waana sababta keenaysa weerarada iyaga lagu hayaa inuu ku nugul yahay oo ay macnaha u nuglaado. Isdhexgalka bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca loogu yimid waddankan ayaa aad u kala fog oo lunsan xaqiiqatan. Marka haddii waddankan sida Soomaali badan oo dee caalamka daafiisa ku nool way jiraan, sida Yurubiyaan iyo macnaha Northern America oo kale iyo oo la falgalay xaqiiqatan environmentiga halkaas, laakiin halkan Soomaalidu way ku adkaatay in environmentiga halkan ay la falgalaan. Qofku waddankan wuu imanayaa, ganacsi yar buu ka furanayaa, ganacsigiisa haddii la dilana macnaha waxa weeyaan hebel shalay baa la dilay, dukaankiisi maanta la sii wadaa la yidhaahdaa. Macnaha connection-kii waxaan jiran xiriirkii environment-kan ay dadku yimaadeen ama deegaankan ay dadku yimaadeen Soomaalidii iyo dadkii ku sii dhaqnaa xiriir iyo dowladda iyo connection-kii iyo xiriirkii baan totally ba jirin oo maqan. Marka way adkaanaysaa dowladdu markii dacwad loo gudbiyo qofkii, mararka qaar waxa dhacda dambiilihii in lasoo qabto maxkamadda la keeno, qofkii dhibanaha ee Soomaaliga a loo yeedho, qof uu cabsado uu yidhaahdo haddaan maxkamadda aan tago meeshani waa South Africa, hadhow waa lay dhibaateyn karaa, isla isagii baa lay dhibaateyn karaa macnaha. Marka cabsidu dhinac walba way ka jirtaa xaqiiqatan, laakiin waa wax South Africa. Marka dadka South Africanka xataa la fiiriyo waa wax nolol maalmeedkooda ka mid oo wax Soomaalida keliyata ku gooniya maaha. Cabdiraxmaan, yacni waxa dadka soo galootiga oo dhan bay kala siman yihiin baad leedahay? Dadka soo galootiga bay kala siman yihiin, keliyata dadkan South Africa u dhashay waddanka celcelis ahaan maalinkii 50 ilaa 57 ruxinta u dhaxaysa la dilaa, macnaha average-ka ay dowladdu samaysay. Qofka South Africankii mindi buu wataa, qofka South Africankii sometimes qori bilaa sharciyuu wataa, sida qaalibka mindi bay wada wataan oo
macnaha ninka South Africanka hadduu midi kuula soo baxo inaad dhulka isdhigta mooyo hadduu kugu waabiyo inuu kugu dhufto 90% ayay u badan tahay. Waa waddankan saddex midab baa ku nool, saddexdaa midab waa caddaan iyo dad la yiraahdo color oo u dhexeeya caddaanka iyo madow iyo dadkii madowga ahaa oo waddankan majority uu ka ama ugu fara badan. Marka dilku South Africa, marka xaqiiqatan idaacadaha iyo aada fiirsiya dadka Soomaaliyeed ee maqasho Soomaali baa South Africa lagu dilay dadka aan aqoonta lahayn, waxay la tahay in keliyata Soomaalida la baacsado, laakiin iyaga laftigooda dilka way isku hayaan. Innagase waxa inaga gadiyey, inagu waxaanahay dad maati iska ah oo garanaysaay iska nugul waddanka aan sharciyo saxa aan ku haysanin, aan sharciga xaqiiqatan xataa aduu hadii qarad laga galo oo xataa laamaha amniga laftigooda ay qofka Soomaaliga qarad ka galaan si ay uga dabagalaan ama ay u dabagalaan ma yaqaanaan. Marka habacsanaantu halkaas ka imanaysa Soomaalidana mar walba dhib ku dhaco ay u nugul yihiin xaqiiqatan taas wey. Markii hore waxaan maqli jirnay dadka tuulooyinka yaryar baa inta badan lagu ugaarsan jiray ama cillada ah, laakiin hadda saad moodo magaalooyinkii waaweyna ayaa hadda maaragtay arrinkan afduubka iyo dilka iyo kusoo badanaya. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ay ka taxadaraan. Cabdinuur, aad baa u mahadsan tahay. Adiga mudan aad iyo aad Cabdiraxmaan. Dawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdinuur Maxamed Dogor oo ka mid ah howlwadeenada Somali Bridge, isagoo noogu warramayey afduub dhowaan loo geystay Soomaali ku dhaqan dalkaasi South Africa. Inta aanu hawada dib u kulmi doonno barnaamijka mid la mid ah, aniga iyo bahda Somali Bridge International waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.